الرحمن الرحيم. مقعيقو وحسن محمد إسماعيل وحينو خلقان كوغبانينا تح جاهورير با مقعيدا ليلهدا مرديرا وحكا لزاؤون الرماهن صومالي دا كوصابسان غارهان مامولا دا دادك صومالي دا أي لباتوين كي كجيري جيري أمجربة ميل كستانا اينا إساقا مديهين لموضو dibaatooyin gaar ah oo jeelka iyo maxkamadaha iyo waxaas iyo uun weeye iyo dadkii oo dhinaca aan kaba fahansanayn cadaaladdiina ka quustay oo akhri cadaaladda lagu odhanayo dad tiraahdo laaluushka iyo halka uu marayo meel kasta hadda uu Soomaali joogto marka maxkamad iyo jeel iyo waxa aragto una adyaabi doonto adyaabayso uu ayaa maalmaha kamida tixdan iyo tix kale ka sameeyey waxaan ku bilaabsaa tixdii jahwareer. Jaliilu wallaahay wada joogo jiray jahannama adaa umay iyo jabadkii naariidii jannadii firdowsana dhisiyo juhurdidii جندي فردوزين ديسيو جوهر ديدي جيلال أذكى ذانا أدا جبي قروني جنك إيادا ينزيق جيري يبو جر إيا حنون إيادا كعي جوداني جر إيا حنون يا أذاك عي جوداني الدنيا ذن لجان جامي إيجست أو چنچردا جوكتا مالين تو قيام أورده الدنيا ذجان كويزو جدكي نبي غيان دنيا إنان جباحاي اللهم صل وسلم jidkiin nebiga yan doonayay inaan jibahay islaam kan jirraday ee kufrigu ruraya jirkooda jaamacad adigu keentay ee maamulka jiheeya jirjirgiiyo goordii rambuu dhabarka loo jeeshay gaal jacayl daraadii kulkay quratay joornaalka jaxarkiiyo dulmigiiyo dhibkaiyo bada jaxarkiiyo dulmigiiyo dhibkiiyo jahwareer baday inda jeelasha buuxda ee lagu dhex jebiyey ii jidiin jabayungii jeraf maaluulay eki jal iya badsin laha lagu jikarayo jallaafada nabsigu manay dib u jaleecay jallaafada nabsigu miyaanay dib u jaleecaynba kuwa se jahannada sheegita ee jirta nagu taagu calooshii nuuxun baa jarjari jega mataday ojalo walaalushkiyo sumbad jorok u kasiisaani ojalo walaalushkiyo sumbad jorok u kasiisaani jaaniska intaad haysataan umadda jujuba dadka jira aguntana jogu jilciya kiliita kul hadii jahiimay idin sugi dunida jeelbe wa xaqiiqo arrimaha aan ka sheekeeyey qof kasta oo ama jeelasha ama maxkamadaha mara uun uu fahmi karo.